السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادة شبكة لغة برتاني المنات النورة شيء قد هانت هذا لو يقان تشمال واني وامين عبدية مقال كما تو حقوق عن دون عدي الله يدمو سيدة أدوكو بدليل لهذه اللغة الصومالية شبكة فيسبوك أكون قاعد كلها هذا هاي وان قردو بيت أتكاركتين شبكة تشمال إن الميوزيس أه إن اللغة الصومالية لغة صدر شبكة فيسبوك ما أنتنا إن شاء الله حنيدين توسي دونا طريقة أوفدود إيه ku heli karto ama aad ugu turjuman lahayd luuqadda soomaaliga shabakadda Facebook. Ugu horraantii waxaan gelaynaa waad iga arkaya in shabakadda Facebook oo kusoo biirisay shabakadeeda luuqadda soomaaliga aad ku arkaysid news ahaan aan kusoo dhignay shabakadda. Maantana waxaan insha allah idin tusi doonaa luuqadda soomaaliga si aad ugu bedeli lahayd. Waxaa markiiba aad arkaysaa in indhahaagu ay ku dhaceen إن شبكة دا فيسبوك أي language كي حوصة تال أما اللغة ده أي كتر جمانتا أي كتر تو اللغة ده صومالي حقاس وعد مركي باركيسا مركات كدر جديدنا سيو تواتي كريا إساقا يسكو بدري شبكة دا فيسبوك وعد مركي باكسي أركيسين تايتل كيني كو قرن تاكو سودو شبكة دا فيسبوك عد حقا كانكو أركيسين إيميل كا أما نمبر كا تلفون كا فري فري سريت كا مياد هلمامتي عوان كاغا استيوان جيلي و بلاش فوليكيت و اهان ايسا ودي اركيا ان لغة دي سومالي جي و سيتوس اسكو بدل لكن كان هو انترفيس او كليا انترفيس كان نو حكوية جي هاي ان كمبيوتر كان حدي اد كمبيوتر كلا اكون كاغا دي سو وحلقي يابا ان ان كوشا كون ويو لغة دي سومالي جي لكن ان شاء الله وحن انتوزي دونا برسيدا لغة دي سومالي جي اد اكون كاغا سيدميسر و سمين لهيت ولو اي لغة دي سيدميسر و ترجمينسيانين لان شبكة دا فيسبوك وولي لوضو دسمهي يجي يهر مرين تيدي لكن هذا نوحا مهيمة إن اسي استماعشي سي اي هرو اوغسي قادو موتفيشن يدي رجلين ايو هلان ان دب بدن مركي استماعلان ايغونا اي وقت بدن سيانو اي سي هرو مريان لوقات دي شبكة دا شقالي هيگا يودي مامل قوة هاي سبا اوكي وارانتي سادوغا ديگاني سا مركو واري سوحا تيگي سا شبكة دا أكون كاغا أد كل هذه الحياة كليسا أوكي أكون كان ميت شرا ماها فضلا وحباه رسو درينا كلي شبكة أيا استماع شاسي تجابوينكا يو معلومات كيناي لو داك تدودكا بلشادة كردوان أيا سوماريات كلي أيا الوسميي marka ugu horraantii markuu shabakadu san kuugu soo baxdo waxaa markiibaad arkaysaa in ay xaggan hoosta taallo luuqaddii soomaaligii oo xaggan ku arkaysa luuqad soomaaliga inay taallo dariiqa ugu fudud ee aad luuqadda soomaaliga ugu bedeli lahayd oo insha allah laba dariiq idin tusi doono laakiin dariiqa koowaad waa dariiqan oo aad haddii aad kombiyuutarka isticmaalaysa aad xaggan ku arkaysa luuqaddii soomaaliga oo aad ku dul jiidi luuqaddii soomaaliga aad ku arkaysa xaggan waad ku dul jiidi kabacdi wuxuu si toos ah isugu ka bedelayaa luuqadii soomaaligii oo in sha allah aad arkaysiin imikadan baynu sii bedelay waad xaggan ku arkaysiin dib u bax boga hore fa isticmaal fariimaha wax badan aad ku arkaysiin luuqadii soomaaliga oo iska bedeshay oo aad ku arkaysiin xataa fariimo dhacdooyin family aad arkaysiin wax in luuqadii soomaaliga walowna inay si toos isku bedelin oo mararka qaarkood ku arkaysa soomaali sida latisban oo group ah laakiin haddana waxaad mar walba aad isticmaalaysaa luuqadda soomaaliga fadlan oo aad ku muhiimay in ay isticmaasho waayo iyaguna keer bay ku siinayaan oo luuqaddaadi ay ku horumarinayaan adiguna luuqaddaadi iyo waxaad ku noqonaysaa qaniyo waxaad ku baranaysaa city knowledge loogu isticmaalo fadlan isticmaala dariiqa labaad ee ku isticmaali karto ama aad ku bedelin karto waxa weeyaan aad mobile xataa kaga bedelin karto inaad button kaas soo jiido ama من US كبعدنا عاد حابين أو ستين لمن أه عاد كدر جيدو مركا عاد كدر جيدين نوحا أو توس كو جيني ستين اسكين and ستوسو أدو ساد دون تيد أغال سوري بوك أي من نجري بول ويد بليس سيكاسو دريق كاس موبيل كحتا مركا عاد ربطو إن عاد ستين كغشو أيا مهيمة مركا عاد ستين كغشو واحد مركي بأركيسا واحد أركيسا مركا ستين كياد غشو كو بيتر كاگا in xaggan taalo language language ayaad ku jiidi
language كاس markaad ku jiido waxa ku soo baxaya in waxaan kuugu qorantay what language do you want to use Facebook not oo ku qorantay tifatir oo edit la mid ah ayaad ku dul jiidi ka bacdi waxaad ku arkaysaa luqadda Soomaaliga ugu horeysa marka English ay kuugu taagan yahay English ay kuugu taagan yahay laakiin marka waxaad ka dhigan kartaa oo kuugu waad ka dhigan kartaa oo English saas oo kale kuugu taagan yahay English ka markuu saa kuugu taagan yahay ayaa waxaad ka dhigan kartaa oo aad ku shiidaysaa buggii oo refresh niraahno okay wuu noo soo baxay kabacdi markuu kuugu soo baxana luqadda af Soomaaliga way ugu horeysa alphabetic arrangement yala ay eed ugu horeysa af Soomaali af Soomaali waa luqad waa diyaarkay in ay ugu horeysa luqadihii ku jira shabakada Facebook ku dul jiid marka ku dul jiidana save day kan waxa uu kuu sheegaya waxa weeyaan aan kuugu celiyo kan wuxuu ku sheegay luuqadda oo adiga arkay in meelo qaarkood ay kan waa muhiim ma jiro oo adiga arkay waxa uu ku sheegaya intani luuqad ingiriiska in uu kaaga dhigaya waxaad arkaysaa in maxaa kan halka language ku qortay adoo soomaali isticmaalaya ee haddana language ku qortay maxaa ku qortay waayo meelahan oo kale shabakadu ma turjumin wali marka mar hadiina turjumin maxaa luuqaday kale ayaan kugu siinaa ay ku leeyihiin marka ingiriiska dhiga haddana luuqad kale taqaanada fadlan luuqadda aad doontid iska isticmaal kabacdi safely sidaas ayuu akoonkaagii kuugu noqonayaa mid jira oo aad meel walba haddii aad ka gasho aad ka heliso luuqaddii soomaaligii haddii aad ka gasho sida luuqad mobil amba tablet amba ipad waxa uu si toosa luuqaddii kuugu turjumanayaa waanad isticmaali kartaa saasayana isku isticmaali kartaa fadlan isticmaala way noo muhiim waayo take care about us fadlan isticmaal waxa kale oo muhiima oo insha allah aan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad aanad ilaawin inaad like tiraahid shabakada facebook oo xagan taalla shabakada facebook inaad like oran sorry shabakada facebook aad arkiseen inaad like tiraahid like oo aad mar walba la socon karto wixii muhiima ee cusub ee shabakadu soo dhigto soo bandhigto si aad ula socoto like day account-kan ku leenahay channel-kan ku leenahay shabakada YouTube-na inaad subscribe noo tirahdid oo weliba adigana ku dan ah marka si aad ula socoto wixii muuqaal ah ee lasoo dhigo shabakada channel-ka ay ku leedahay YouTube inaad like inaad subscribe tirahdid oo adigana ku muhiima tajmaal subscribe marka tajmaal xagga ku qorto waxaa toos kuugu soo baxaya tajmaal channel-kan ku leenahay waa diyaarkiya xagga imika wasado waxay kuugu taagan tahay oo kale sidaa saasoo kale ay kuugu taagan tahay fadlan waxaa tidhaahdaa subscribe subscribe markaad tidhaahdaa si toos ay subscribe iyo kuugu soo gelayaa saad arkaysid xaggan ba inay fideoyo badan yaalaan ayay xaggaasna kuugu soo ay adigana kuugu soo gelayaan oo aad arkaysay qofkaasoo kale imika waxa uu dhigay laba fideo ayaa iga dambeeyey oonan daawan kaasoo kale afartan si fideo oo kale saasoo kale saad u isticmaasho subscribe de انت سيانا المات عشر كينا كتوب شنينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.